xidhnow badda cas 24 TV. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Yunis Ali Geedi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Sanduuqa Carabta iyo Horumarinta Dhaqaale Bulsho. Wafdigaasi waxa uu ka koobnaa Dr. Samir Al-Kotob iyo Dr. Khalid Raje, waxaana wafdigaasi soo dhaweeyay wasiirka la taryaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan maalgashiga Fahmi Axmed Al-Haaji iyo kaasimaha shirkadda korontada ee Jabuuti ee Jaamac Cali Geele. Booqashada wafdigani waxay la xidhiidhaa mashruuca horumarinta shabakadda korontada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanduuqa Carabta iyo Horumarinta Dhaqaale Bulsho ayaa wuxuu ansixiyay maalgelinta xarunta korontada oo 100 moono ku shaqeyn doonto shidaala, waxaana laga heli karaa doona degmada Demirjoog ee dalka Jabuuti. Kaasimaha shirkadda korontada ee Jabuuti Jaamac Cali Geele oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa wasiirka si wanaagsan ugu qaada dhigay ahmiyadda ballan ee mashruucan uu xambaarsan yahay iyo waxtarka uu soo kordhin doono Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Maxamed Yaasiin, Badaas 24 TV.